kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan adduunka dacalladiisa aad ka joogtaan waa barnaamijkii hal abuurka hirgalay oo caawana ka caawinaya meel kale iyo sanadkii cusbaa 2018 waxaa ila wadaagi doona koox qurux badan ood mar dhowada arki doontaan iyagoo isruxaya kulli hadal karimayna bay idhahdeen dhaqankan naqaanaa sidoo kale caawa waxay noo wadaan majaajilo qurux badan goobta aynu ku sugannahay ee quruxda badan leh caawa barnaamijka hal abuurka hirgalay shaashadda Star TV idin kasoo tabinaysa waa sar yar rugta mahadhada dhaqanka iyo hidaha lagu ururiyo waana meel dhalinyaradu iminka ay ku nafisi doonto insha Allah barnaamijka hal abuurka hirgalay kolley wuxuu markasta heegan ugu jiraa inuu idin hor keeno dhalinyarada reer Soomaaliland iyo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka ah halkar Academy caawa waad la yaabi doontaan inkastood hore u aragteen oo shaashadaha uga aragteen haddana caawa waxay heegan ugu jiraan iyagiyo bahda Star TV bayna idinla wadaagaan sanadka cusub kolley ciyaar iyo damaashaadba caawa waad ka dhergi doontaan laakiin waxaan la wadaagi doonaa taariikhda iyo weliba ururka intu soo jiray iyo dhiw maxaa la yiraahdaa howlaha kala duwan uu qabto gudoomiyaha Cali gudoomiyaha Sayid Cabdi Cali soo dhawow kolley kooxdan halkaran waaba isku filan tahayba Cali Sayid Caliow maxaa la yiraahdaa majaajiladii dhaqankii miisigii abwaanadii waxba idigama maqnaa isku filan ma tiidin waan isku jirnaa qaybo badan oo ruwaayadihii waan leenahay abwaanadii waan leenahay oo halkan soo fuultana mar dhow toole dhaqankii waan leenahay oo ma dhow waan ciyaari doonaa majaajiladii sidoo kale laga yaaba qaar fanaaniin nagu jiraan marka aan isku duubanahay alxamdulillah rabbil caalamiin ilaahay baana mahadle waan ku faraxsanahay kolley in badan shaashadaha iyo geyga Soomaalida waa la idiga yaqaanay kooxda halkar muddo intee leeg bay aasaasan tahay halkan akadeemi waxa uu xidmay oo ay gaadhay inay afar jirsato hadda afartan maaha waa afar kaliya marka afar sano halkan akadeemi jirtay waqti horena waa la aasaasay dadkii aasaasayna maanta waxaa ka sii jooga nin abwaan ah oo mar dhow halkan soo fuuli doona Cali Bashiir Yuusuf waa la yiraahdaa iyo nin kaloo majaajilista oo isna mar dhow halkan iman doona Cabdiraxmaan Siciid Saneebaan oo isna halkan maanta inagula sugan iyo anigoo siida ayaa kasii joognaa intii kalena qaar dhoofay kuwa waxbarta qaar la guursaday kuwa wax guursaday inta way ku sugayeen tacabkiina weli muu khasaarin oo uu jiraa halkaran waa tahay waxaan sugnaaba waa dhaantadii ciyaartii barnaamijka sanadka cusub kusoo dhaweynaynay kolley hadal iyo maxaa la yiraahdaa su'aalaba karimaysaan ciyaartii majaajiladaas unbad caawa sanadka cusub la qaybsanaysaan tarabuun qurux badanna way idin daawanayaana weliba maxaraada shicibkiiya iyo weliba inta shaashada Star TV si toosa idinka daawanaysa aan iskugu yeedho kooxdii Caliyow lan adigna waxaan u maleynaa inaad dhaantayn sabay madax xoog ahay kama maqnaanayo marka waxaan leeyahay soo dhawaada waayahay waxaan sugnaabo waa heestii caruse caruse Thank you.
سنة ونعكسن عصب and هل كان واحد آد وسلام يا بعد يستارتي في وضعتي وجوه الرئيسة سيدوك على كاميرا مع الندى يو فرصة ما يقع الندى شو دوك لو واحد هل كان آد وسلام يا كوحدة هل كر and تاي تربين ببع عويسي أنا أبغى أنك كوحدة يقدرين and لكن واحد في ليات أبغى أنك على كوحدة ولا ده هيو أنا قبل يجلسوا فريو إنك استودي أن كوحدة أنا قبل أفتكر مرتين كوا هاي واحد ليدي وقرار يا وقبي يا منو هل كان كتير ما يحتاج سوى هسا والله ويلقى هذين هرت مربان هاي سيري مرك هرت أنتي أكتر وقت من بعد جي ستي ما لو هذا كعلم بالي كوري مرجع واحد لا ليس كرمايا ها واحد س إنك استوى هذا مرك إنه قطع حاجة مع سوغان تو هو كله توان سمياون مهسو and حتى حق حفت جاي جوير هذاك أو حتى هسه عن فنانين تو ديبل لقادو أيانا جراني مركا ما نسي مركا نقطنا ده وكله بيكسي عاد كان يسال لكن واحد شرتي ما نسي يرو and دوانا دبي أو تعال كهل دي سي أو قصنا كسب أحد سنة كعصبي تعال كم يكل هرام بده ما بكل هاري كرام با سنة عصب هدان تعال لو شو دوينين حلو شو دوين يأكله ورعد and مركا واحد نحن كمرين دوانا ما نسي يرو كابن أولي رادو عصب مرخين ثانو ماسد آخرين كهر ورتو حنك ورمي دونا بالماسد عصب قصة دي كسب بحدي بدي أنا أرتجع ها يوم كوار دوم بنسك هاي كلي أيوة حد عادي هذي ترون حبسن بنا مرخن شام عادة تيجيو تبديتنا مالين قلبا أو مرخا كوب بيجنيد هل دي عشان تي قلب نموك على بعض ميلا حسي كوب بيجنيد أما عشان تي قلب نموك على وحير لاي عادي دونو حوجا ويرك كله دو تشوف شيء دونو كيرد دونا با واحد عادي ميريو عجيريا أو سقطودا أني قوم مريا هذه شروه حنا هيدا كن مركي كلي قط سعدان فكرة قفنا سقى هذا ليه فكرة قفنا سقى عم سام بفكرة مركا وحنا كوش ردت كي قط هذا ليه فكرة مركا أني قوم إسك فكرة يو كلي إسك سعدا أيا قاري حقة كتبي عن مقالي كور دمبي سقى هون كقراعيا هدي عن سوي شيء استي وقاري يأكل دي سوي استعينة مرايتي قاريا مرك الله مركي هوس لوت شيء أيا ورثاني قوم يري قط بيس كبدي قاعد يقبلها هذا قرحة بدنا بودتي يا اليوم ما كرني ملاحظة قلنا قرحة ويك بقى لا مركي وتشعلك وقال حبا مركي وقاب ورمي ورد تقف قرحة بدنا مرك هذا ركت هذا بحترم ويدو بده حنوصل ساعته يا كودي تبدينا إن أنت مرك هذا الكي قاعد توحي تري ولا علاقة مرك واحد ركتنا بوكس تنقف قوي أنا ويك هاي موقتها تبدي توحي تري ولا علاقة قف قوي أنا ذويك تاي بوك بس يدته ما أنتوا دن هون كان كوك راعي وتدي بعدي حديت ما سي وحب شرنتي ما حد ليه باني كنا يدو بنداون يا إنتا حي وتره ولا على مكعا وانو جوابي وعي حي وتره ولا على عوان ملاذ هاي وانو جوابي وعي قارنا السؤال هذا سرني ودين إنسان غير بي نفتي قب حسابا وحكاوي نو كامسيب وحكي قوي بي أمسيو وحبا إنتو هالخي قال خلي قب حي يا كودي تبديتنا مر الله مر خيّن تايو ويتي سيب إنن حق الدم بفردي أو إيا دلّس عطيه مر كا أيان تي تعقد يسكن ناقص تبي تري إنت هاي صوير ركتي عباري أنا تعو تبي تنا نو كاني حب فهمي ودردام بيو جابي نقدر قاچ حتى يو حوجا السعودية نه ويستعين تبي تنو نسوق قاري تبي تنو حيقول تري ولا علو بالوادي كي نو شو أبوي نلبي هاللي وعي به حقنا تري يسون ما كوكينا هذا عدنا يخلوش هاي وين شو أبوي هرت إنن تي مان تي بيجو الرئيسي يقولني دم بيسمر الله مر أنا نتى ساوقة دقائقنا وانكريري أو حني شديون نيو قف قف الفصحى ومية كيني حق هاي السياحة شانس فك دافع مر الله مر كان شام عاد تري إن وحد شو يجي وجار خدامي يعني رت كلاس كده حدي سكوت سمي ما صدع عصب بل أنا أجن عصب يي نتى كابا وروينات ها إن وحكي بلا ميسا عصب يجب هذي عرفي يودجوني عسي يوناجي على علي ذا حري داي سيدا قلب عاد عادي فلاراها عسونتاي عريان تروف كاي هقول عرتي ديرو عارودي نقطاي سيدا كيما عينو عسر ليقة قلبتي انتي حولو عيرشين كوعوي سيدو كاي اما قيد عن شيلو عرشين هاود كيالو عرمدي سلامه عن برودكي بسلاداي افتين اندها عاوير اياي حور العين تدوني داي عسك وادي لها عاي عدشان يتوباناي حدق عاوة بلاتاي ضيحو عروسو قد عركينا عيرشاي ضروره عذر يوم سنة عن عردينه شيئاً عصبي سي كل عيرتي موقعي درته عجاره وان عسلي سو مرعسوس بحسوب عين بعيني
intuu cilifis kaga maray ilaan saaray udugay awlay fartawsay qalbi uga ilwaaday shimbiraha codkooday cadrod garasho dheer oo cuntigeega gadatay aror waliba ciida imbir dherer u barido quruxdii culaysa cadceedii hinaasto irka shucaaci gaadha dayxii ka cawdo xidigahaaba cawriyay iska daa amoolkiin dhaliid ciishe curyaanka intuu kacay si uu daba carari karo cabar siru qaasday bina aadankiiba intuu la iskala tegey bacad ceedii ka hinaastay quruxdeedii dumar waa u ciidan marka hadda inantaas singalun baan u malaynayay dee hadday isakan ahaan ahayd ilaahay ba ogaa laakiin singalun baan u malaynayay dumar waa u ciidan calaf waa u heerin milgo waa u cududa aqliga hogaano waxagta meeshay saarto weligeed cidmay dhibin cadcadiis may bidin manay carinin ruux qura waayeelkiiyo cirroolkiiyo caruurtaa taqaano waa baari camalsan curad weeye dhowrsoon curdu weeye gaariya wanaag lagu xidaaday markaan maasadii halkaa marinayo ayaan xaafadii dhowr cisho ku noqnoqday waxaan isiri bal meelahaas unaad karagtidiidu biyo ku daadinaysa iyo xataa waan ka lahay waxaan isiri bal iyadoo sirimadii wax sii tegaysa yaa laakiin goobtii way maraysay unaeg gurigoogii meel gurigoogii buu ahaa oo goobtu goob xaafadoodii baa ku taallay waaban dee raadinayaaba kula raadinayna caawiyo sanadka cusub iyo cusub weli soomaa marhala markan maasadii halkaa marinayay ayaan isiri malaha inantaani o adigu calfan maysidee nin fiicanoo nagu duxee yaa inkastoon hoosta iska dhiibintay waxaan idhi dushaad ka hanaysa allahayow nin cudur qabaa oo caloosha timo ku leh calafkeeda ha u gelin allahayow nin caasiya oo marmarna caaya calafkeeda ha u gelin allahayow nin carab xun oo aan cisayno kolka u cadhoodo amankeeda buushka curcurada u quura calafkeeda ha u gelin marka waxaan idhi marka fariin baan dee bulshada ina daawan doonta iyo martida caawa inala joogta iyo adigaagaa wariyaha fariin baan ku dhiibaya haa waxaan ku leeyahay hadduu caashaqaysiyo cantar binu shadaad dilay allailaha cariishkii cilmi iilka lagu dhigay anaa caawa jiifee inta aad codkayga ajar ugu duubtaan yartii aanu caynguhay in cumar waa bastii dhaha opapa in cumar waa bastii dhaha waxaan filayaa in aaminsama doono caawaba markii dhegaysato inay taleefankaaga soo garaaci doonto sanadkaa cusub markii caawa cusubna maqashay inankii la hadli waayeno caawa u dhawaaqay ya cusub inagama dheera cusub inagama dheera waa aniga farintiina u dhiibay bulshadii adigana adigaa qaaday dee waad soo raadinay ilaa haadka samada duula ayaan u dhiibaynaa cusubna inagama dheera sanad wacan oo wanaagsan Yeah.
إن شاء الله هذا البدن هم مو بحشي سمرد ترى هذا يعني واحد توس سيجو دقيل دهنا ما نصده هراء أنا ما سنة كان يده ما دام سنة أسبوع هاي ما دام وابن كي جوري ويسو وينن دون دوني أنا واحد خوب الله بيا and هويه قبل هذا وأنا قلت له قالي جارهان هويه ذي هرتا رحمة محمد أحمد وأنا دقو ما دعنيه يده ما ن هويه إنك سماريات ملك استوى يشجعن ما سدى سنة إن شاء الله أنا نقول بالله بدونها سنة كعصبنا. أنا جانا إن علي بشير وابي إيجاد وده مسوين ككلمك هو يلا سو هذا القاضو سيجارة إيه تعبت ساو حرتشين يا برشدونا إنا إن لدرجة ستو ولي بس سيجارة ما سدى هو يو عاد بنك هاجم هاد علني يا إنا كسر درتو محل هذا ما سك هذا لسه هو يو ولي بس سنة كعصب إن هو هبين دونه هو يو إنك أفسو مالك كوه الله يردن إنا فهمي. لمن من ما صدق ما حنو يبيننا وهالك الحياة ذي شكتها لمن بقى هويو ينكر الصوماليات ملك استويتشو كان هويو وينوجنا هيو سجال بلود بوكين نقول سدي لبس صناعي نحمر سنين رزقك إن شخصين شيء مركب كل ما صي يلا بتوانا لقمة جيون كراه دين استنارنا هويو أمان تيده محي هذي يعني ده دبضة كجلا لكن واحد كمدو ما كلية المامي إن شاء الله ونسكب لعبنا نا مركب واحد حنكون بلعبي حرمي هويو معان حبضتي يقول دشاي مدي حلال سيح أنا نسي سي حرد أور كيدو هوسة أنا حسيلوني هايستا أنا حديدة شر كيدا حنشرة سنة هيدا يلا أنت أن حدون تيدا نوجي أنت أن حابس ذي نفت هيدا سجال بلي حامشاي أنت أن حابس ذي نفت هيدا سجال بلي حامشاي حنف كفوشي يدبت هيدا حنون كورير كوكاني حمد دبن كيدا فوشي محي حادي كجورتي، إنتي حفيدي هايسي، حنشارك إنتي إسارتي، إنتي بلا إجح شابتي، حريسي نفتي إذا شالن، حماها إجا دورتي معلمو، حاشي إيدي دي أوهين، حرابة إجو سبيسي، حريد أوهوي حريد، إنتي حيس إجو يادي، حبت إجو سحنيسي، محن حولين دميسا، عنا ناس كيدو حوركا، إنتن حاسدين معانكا، أفكي جم حن بي. لا بس أنا أي هوي إن شخصيني سي أي ناس كده مو يعني أي واحد كله أي نودي ذي سي مركان حابس ذيك الشيء ذا حل حل اللاب تيدا ديرن أنا حدا منا يا حدي ناس كي ابتيسة إنتو جدل إيه حولي أنا رك حين كهايستا محن كحتري شيفك وهذا لك تقول ما هيري حياة ذي مركو ناس كهو يكدركو سدا وعياره حال كي جوا دون حماضو أنا نحمد شجعنين هدنا حليه خورا أنت يحس جايك لوحده محي إجا حيرتي ديلو حرمي هو يوي معان طرق حوجي إجا ما أنت قروح ده حرق ده إفتينك يسعود كي يسعود كتشيلا وحا قروح إجا حريقا هذا إجا حيري هو يو حرمي هو يوي معان حس كأجا هديلا دورو حرف كدين تي قرانك حديث كان رسول كسوبا صلى الله عليه وسلم حقاق سيدي أشياء حقيق ذي ثلاثوي سين أقنا هاي حديث النبي قنوها عليه الصلاة والسلام أصحابي النبي قوي دي إيقو حق مدن نبي قو ستح جرى يوت المامي إنه يدو حق كل هذا هاي حبوي هو يوي معان سيدو كو حيري مولي حلقا نفتي الدوفتا وحورتا سيدي حشيشكا حريق كو قويس هو يو إنه يكو حراني نارتا حولتك أولا لذا هرايا الله هو يكو حديي حرمي هو يوي معان قدونك حقا إسارا هدان سنوات حمباركا دفرك حرق كوغسوهو حتكنا كوغسو وريچو حسابت أداء كنديري حقيقة إغلا هادي هدي مانتا حديث كلا جري أصحابي كلا ويدي حق هو يوم إسكا قد كرا نبي كوري وكوري نبي حق هو يوم مربع إسكا ما قد كرتد مركا هدي سكستان هو يسنران حق يدو قد مرنبا ما قد كرنو حبوي هو يوي معان انت حق أنت حيت هاي أدونك كن ولو نلول حريرة حسدي وكفقي هاي أكتيدا حقدي وكاديرا مامو حموه كوليل أكتادا وها حنان داتن كونكو أديك كحرام أكتادا حرموي هويوي معان مركي حوذا دو قادو حلقة نفتك بحيسو حبقة سكرات كموتك إنا نتحنون دريمين كحي قنسو آشا مالك حرف كتوحيد كشاكتو حوارا كدافتو ميشا أيان حاكم كامبريه كبير صفقة حور العين تا حبوي هويوي معان انتو حولنا يا مولي كعب حوت كا رسولك كننا حري اللوغة اوضو
حجال او اهان الهي حماها حرمانا كون اهان اكتيسا حيون انم ايهويو انت لبحال اهاتو كوار حردي فردوسا امين هويو انت هسان دين كستو ان اسلايها داد وحكستا يماسا كستو ردرسو هويا حق يدام غارسين كرتو ayaan ku soo koobay waxa qurux igu xariiqan adiga igu xeeray hooyo hadal ma karayso waxaan leenahay hooyooyinka ee afka Soomaaliga ku hadlaya ee fahmaya Cali Bashiir ba caawo sanadka cusub hadiyad baan idin ka dhignay inkastoo u gaartay hooyadii macaan hadana hooyooyinka kalena waan ha hooyooyinka Soomaaliyeed iyagana hadiyad baan uga dhignay intii nool intii dhimatay in Ilaahay ha u naxaristo en Cali Bashiir een horta markasta in maasada hooyadu aniga aad bay taabataa waayo waan jecelahay hooyaday aad baad u mahadsan tahay een maasada labaad baad noo sidee ha maasada labaad waxa la yiraahdaa dhanbaal jacayl waaw caaw jacaylku inaga ma dheere baa la yiraahdaa caaw inaga ma dheero maadaama markii hore saaxiibkay uu de u hadlay xagga ragga hadii maasada de rag un ba qaadan kara aniguna caaw xaggii hablahan u hadlayayo hablihi baa dhanbaal diraya ha xaggii hablaha ayaan u hadlay markaa maasada dhanbaal jacayl waa maasada qisale een maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaan meel ka soo jeediyay maaso een maxay leedahay kordahab maasadu waa soo ahayd maasa jacayla dabeytana aad maasadii markaan akhriyay kadib ayaa waxa dhacday in ay meeshii aan maasada ka akhriyay ay dhowr halood yimaadaan qisooyin ay iga kala sheekeyeen kala duwan qisooyinkaas waa qisooyin dhaba sida awgeed ilaa saddex afar hablood bay ahaayeen qisooyinka ugu isku soo ururiyay hal gabay baan ka sameeyey dhanbaal jacayla la yiraahdo marka maasadaas ablihii baba dhanbaal jacayl diray baa la yiraahdaa dhigaha soo taaga een wixii aad ku dir lahaydeen dhanbaalka jacaylka waxa bay noo hayaa Cali Bashiir iyo waliba sanadkii cusbay 2018kii marka maasadan dhanbaal jacayl insha Allah waska bilaab doona waxa ku bilaabmaysaa laba caashiq dhamaayo isku dheega jiidko dhuuxyada wadaago dheecaan quraatiyo isku dhiig ah baano daayaha indhaha iyo maqal dhagaha guudiyo dadamada candhuuftaan ku dhanaa bar qura oo hada dhuuni liqistiyo dheeftan wadaagna adigoo dhabcaalaan marka waxa ku jirtay inaan kamid ahayd oo ay isku xumaadeen qofkii ay isjeclaanay isla markaa dhexdoodaba ay u badimaadeen marka waxaan halkaa ka tilmaamay oo soo geliyay sidii aan u dareensiin lahaa bal inaan kaa dee gabadha ka tagay sidii dee aan u soo jeedin lahaa ha dibadda waxaan adigoo dhabcaalaan weli kaa dhursugayaa xumahan ka dhowraa jacaylkeena dhowrsame ku dhaya xanuunkana xusuustii la dhaayaha dhoolahan cadeeyaa markaa filimka soo dhigo markaad ii dhaweydeed dhinacayga taagneyd dhabankaad ababisee sida dhayla dhaylada hadba dhaadhinayseed mar hadba dhinac ka joogteed marba dhaadhinaysaa dhunkashadii u xiiso uba dhadhadaarda dhadhirda waxa la dhahaa marka sheegu uu yaraadaamo qaaritaanka uba dhare daraada ma dhitayn xumaano kuma dhaafin anigu ye kaftankan kaftankii dhexdeenaan ku dhisaaniyada oo haddii ay dharaartiyo haddaan dhinac u jiifaba isagaan ku dheeraa ku dhuraa warkeegoon degdeg ugu jawaaba macnaha waa xusuustii qofkii ay soo xusanaysay magtay degdeg ugu jawaaba ma dhayalsan dantaado kama dhoofin anigu ye adigoo i dhowraad iga sii dhaqaaqdaa marka aad dhabarka jeediso sorry kuma dhaafin anigu ye adiga i dhowro iga sii dhaqaaqaan marka aad dhabarka jeediso kugu soo dhawaadaa ku dhugtaa ku dheehdaa ku dhug kugu dheegagaayoon ku dhugtaa ku dheehdaa kugu dheegagaayoon keligay dhawaaqaa ilaan waa keligay dhanatiye keligay dhawaaqaa dhanbaalada jacaylkana dhulka aan u sheegtaa dhirtu ay jawaabtaa ubax wada dhalaalana dhinaceenna keentaa dhibciraha roobkuna dhafoorkeenna qooyaa markaasaan dhakoolaa anigoo dhabtaadiyo dharka kula wadaagoon dhaxan iga dugsiiyaan dhab u seefgareeya marka waa humaag ay inantii qaadanaysa moogti dhab u seefgareeya dharaarta wixii dhaca soo xusuuso dhaadheer oo dusheeda dhaasho dhadhalaal ku reebana dhammiday ma wada helo dabadeed dhigaal iyo wuxuu ii noqdaa dhaxal naftu ay ku dharagtoy dheefsanaysa weligeed micnaha maalinta keliyata aan ku arko naftu de waxay waqti badan bay ku qaadatay aragtidaas ayaan ku dhargeeya waxa aan dhibtay
dhimiday ma wada helo dabadeed dhigaal iyo wuxuu iidan noqdaa dhaxal naftu ay ku dhiragtay neefsanaysa weligeed waxba maana dhaafina marka waan soo koobayo inaha mar haddaan waxaasoo dareen ugu shakiyay waxaan sidii qofkii u soo dhawaan doonaa waxba maana dhaafina waxa aan dhibteediyo dhaawacayga gaarka ah kugu soo dhigdhigayaa inaad soo dhawaatood dhalanteedka dayse adiguna dhudaa iyo dhigtaha iga fuulina arrinkayga dhayse dhaliyo warkaygana dhegahaaga geliyo dhisidaa jacaylkeena dhidibada u aasoo aan wada dhammayne dhufayskiisa xaaro kuu dhoobay aniguye ila dhii jacaashaqa ma isleenahayba cusub u hadlaysaba aheedba cumar fariin buu inoo diray inagiyo daawadayaasha iyo weliba bulshadayna daawanaysaa marka dhambaal baabay ku hadashayba cusub horta tii koowaad way naga hayaa iyadiyo nool bay inuu arki doona ok waad mahadsantay walaale abwaan cali bashiir aad baan kaaga mahad celinayaa in sanad cusub oo wanaagsan kulley asxaabaad leedahay maxaa la yidhaa family baad leedahay halkeed ka salaamaysaa sanadka cusub awgeed waxaan aad halkan uga salaamayaa xaasqayga qaaliga ah xikmo maxamed axmed oo aan leeyahay sanadkan sanadkiisa ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo waxaa kaloon halkan ka salaamayaa dhammaanba halkar akaademi oo aan leeyahay waqti badan ayaynu soo wada qaadanay kolley waqti waxaa jirtay aanu ahayn laba qof ilaa saddex qof laakiin alxamdulilah maadaama sanad guridii afraad aan waqti habeeno dhaweed aan u dabaaldegnay insha allah halkarna waxaan leeyahay waqtiga waqtigeeda ilaahay na gaarsiiyo waxaa kaloo halkan ka salaamaya ummadda somalilan dhammaantood meel kasta joogto insha allah in sanadkaas sanadkiisa ilaahay ictiraaf inagu gaarsiiyo waxaa kaloo dhanba aan hambalyo u diraya madaxweyneheena cusub iyo ku-xigeenkiisa waxaa kaloo kolley haddaan islaado hambalyadabad way adkaanaysaa dhammaan asxaabtii aan jaamacadda aan isu class midka in dhammaantood waan u dirayaa intaan ilaawin waxaan leeyahay waad ku jirtaan una idinkuna deha qabsan insha allah waad kaidin ilaawo
soo noqod wanaagsan iyo riwaayadii qosalka badnayd kulay murtiba ku jirto ka fiirsay intaanad falin bay ahayd way noo qariyeen laakiin waan fahanay dhakhaatiirta dalka ee iyagoon cilmi aanu lahayn irbad xanuun aan qofka haynin ku muday inkastoo wacdaraba dhigeen kooxdu oo irbadii foosha ku mudeen odaygii intaan kaga nimaadno waxaa mar kale laynaga codsaday aamiin cumar barkhad aamiin samadoon oo cusub inoo daydayayay aaminuu isku keen qariyay laakiin laba heesood oo saameyn weyn ku leh bulshada ee soomaalida oo dhan laba fanaano maxaa la yidhaahdaa caanina ay qaadaan waa guuleysiinba iyo weliba anshax aamin mar labaad ku soo noqo masharaxi iyo weliba muunay noloshaydiyay adiga noo qaadayade aamino waxaad tidhi mar baan heeso markiina bulshada yaabtay laakiin waxaad samaysay heese saameyn badan bulshada ku yeeshay marka ma tahay adiga heesayaba inaad nagu soo noqotay kulli way iska noqonaysaa uun horta aan ku warramee xaafadda wada fanaaniin baa la yahay anuba ka duwan waxaa jira dee fanaan weyn baaba jira oo abti ii ah oo inta badan aan isaga ka hidaystay xagga suugaanta anur daalahay inta xaafadda intii kalena isagunbay wada raaday oo dhammaan xaafaddu maca dumar maca rag waa wada fanaaniin habeenhabeenka ay ku qaado hido dhowrba iska tagaano iska soo tuurtaan anunbaa ka hadhaa anna xaggii kale alii leexiyeyo xaggii waxay noqotay inaan ereyadii sameeyo way jiraan heese badan oo aan sameeyey kuwa aroosa kuwa wadaniina oo waxaa jirtay hees sanadkii dhowid soo baxday oo gobollada somaliland ka hadlaysay oo nur daalahay qaado way jireen heese badan oo aan sameeyey oo dee heestan waxaa ka mid ah haddaan helitaano howlgalaya oo cabdirasaaq qaado laakiin heesta saameynta ugu weyn yeelatay had iyo jeer la iweydiiyaa waa heestan munaa waxbay qaar gaadheenba heer xataa hablo aanaan isba garanaynba ayaa la yidhiba waad u samaysay oo inantaasaad heestaa u qaaday dabadeedna dadkiibaaba afka la iska kaaya geliyay waa midda labaadee horta heestaasi suuqii bay iga soo xirxidhay
oo dadkii oo dhan habluhu ha u badnaadaane bariidhiin horta waan iska fadhiyayo iska cidlaan ku dhacayba oo waxay moodayeen ba muniini xaaskayga tahay oo dee inan kastoon siira ma garanaysaa fahnaabo waxay tiraahdo soodiga xaaslada maxaad iga meersanaysaa suuqii bay iga xidhay ba marka horta heesta muna waan jeclaan lahaa caawa dadka aan ogeyn inaan u sheego cidda aan u sameeyey qaabka ay heesta u soo baxday inaanan saaxiib nahay oo markaa wariyaha oo fiyeena hoos idaacaddan Honkibel TV uga soo warrama oo aan saaxiib nahay ayaa maalin la soo xiriiray dabadeedna wixii guudi markaa maarajba ahayd saan filayo dabadeedna wixii guudi niyahow saaxiib qishaan dooni inaan kaaga sheekeeyo markaa wuxuu iga sheekeeyey dee qiso jacayl oo ku dhacday oo wuxuu igu rinayo inaan baan jecelahay inantaa imika ilaa lix sannadood ayaan wada hadalnay marka isagu tahriibay moogtahay oo turkiga weyn badan ku xidhnaa oo dhib badan buu maray wuxuu yidhi xataa anigoo xidhan oo turkiga ku xidhan ayay iga warhaysay oo hiiliyahow ila garab taagnayd iyaduna maraykankay ku nooshahay minnesota niyahow xataa mar baana lasoo kala dhex galay oo markii deelaarkiisaan iskugu fiicannahay ay dadka qaar damceen bayna la kala dilo laakiin la kala dili waayey buu yidhi oo marba xataa la ishiri kala kaxay oon la kala kaxayn kari waayey inaan tiimka aad baan isku jecel lahay xiriirkaygu waa adkaaday waanu isku samirnay imika waxaan sugnaabu waa inaanu dee guri islaamiyaga leelno markaa niyo waxaan doonayay bal adigoo dee maadaama ood saaxiibkay tahay afkayga ku hadlaya intii aan odhan lahaa oo farshaxanaysan inaad ii tiraahdo dabadeed laba heesood baan markaa sameeyey tan muna maaha hees kale oo ka horreysay ayaa jirtay labadii heesood isbarbar socda yaanu diray waxaan ku dhinay labada heesood qaado dabadeetana jawaabtii ugu soo celiyeyba waxay noqotay niyo wallaahi heestii aad labadii heesood id soo dirtay taniyahow mid ahaan waaba hees dhaqano oo eryaada adag baa ku jiraa sidii tii cabdirsaaq oo kale oo inantuda qurbay joogtaaba ma fahmaysaba yaa cimla iyo deegaan iyo dhul qurux badan iyo beera iyo waxbaan ku ammaanay mogt dee inaan maraykanka joogtaa beer cimiladaa dhisastar bay u tahay ba haa dabadeetana markaa eriy eriyri fahmi karayso kambi igu yidhi marka horta qaabkaasi heesta ku dhalatay inantana muna la yidhaahdaa marka waxaan yidhi munaay noloshaydiiyey naftayda nafteediyey nudaha beerkiiyo jidhkaay dhashii nebi yuusufey markaan ku helaan nastoo ka raystini taaqadii niyaddiiyo qalbigii bukaa dib soo noolaysayo naflay waxaa dumar facaya nabaadiinaan idhee furaha noloshaydahoo ha ifoo caashiqu ha nuuro ha naaxo sidii dhallaanka bijka dambena wuxuu ahaa munaay noloshaydiyey la-aanteed lama nastaay naq iyo roob ii da-aay hadday nalahayd cadceeddu nuurkii dunida ifiyaay naf baad u tahay naftayda naafowdaha deymar weydo niyadiyo wax saas ahayd baan filayaa okay ha ifoo caashiqu ha nuuro ha naaxo sidii dhallaanka heesaasaan markaa u diray waxaan ugu dhiibay markaa guuleed oo dee markaa isagu fanaan dee dadkuna aan filayin aad u jecel yihiin siba habluh ayaan heestii u dhiibay heestiina dee sidabay ku soo baxday waan way kolay inu aragnaanada saameynta yeelatay waa tahay heesta muuna ay noloshaydiyey saameyn weyn bay ku yeelatay adduunka dacaladiisa xitaa qaar aan afkaaga u fahmin baa dhegaystay maxaa dhahda aaminow haddaan helay tanu howlgalay muuna garanayo dumaashidaabaad u qaaday talow haddaan helay tanu howlgalay ma tahay casab wallaahi horta heesta haddaan helay tanu howlgalay way ka duwan tahay habeen ba wax dhacday qorta qoladeedan wax tirsaa ilaa waa berigoon iska soo jeedna habeen meelaha xilliyadii dambe ayay ina meela soo hadleen dabadeetna waxay yidhaahdeen hees baan doonaynaa inaad noo samayso markaa waxaan doonaynaa bin inaad gabadh noo soo ammaanto gabadha markaad ammaanaysa ammaanihii kale dumarka lagu ammaani jiray way ka duwanaanaysaa inantaho inaad usoo ammaanta sidii dhaqanka ahayd oo aad adoon jirkaygi waxba ka sheegin ayaad soo ammaanaysaa markaad iyada ammaanto haddana waad waaninaysaa oo inantaha inaad waaniso ayaa loo baahan yahay haddana markaad iyadii waaniso waxay noqonaysaa inaad haddana xaafadoodii iyo hooyadeedii iyo ehelkaygii wax ka sheegtood iyagiina ammaanto dee ilan inan iskama wanaagsanaanayso ilaa meesha ay famiga qoyska ah la sheego dabadeetana waa howl adag yaa maskaxda labahay marka in aada loo toojiyo dabadeetana waxaan ku yidhi laba habeen
isuga deetina laba habeen baa la isugay deetina habeenkii saddexaad ayaan u tiray kuurni oo heesti wata marka heestu waxay noqotay hees horta aad u adag markaad eriyadeedu fiirsato een waxaan ka sii xasuustaa amaantii ma xasuusto way adkayd runtii laakiin waxaan ka sii xasuustaa qaybtii waanada ahayd oo aan ugu talagalay inay inan kasta oo Soomaaliyeed dhaxlo noqoto oo had iyo jeer ragga raggu labay u kala baxaan baa la yiraahdaa ma ogtahay ninna qofka ruuxda ku jirtu jecel yahay oo wax cajab iyo ruuxda inanta ku jirta ninna dhaldhalaalkeeda muuqda dusha ayaa cajabiyo markuu intaarana habeen ama laba habeen oo kale uu ku baabiyo habeenka saddexaad buu iskaga tagay inantii wax la qiima bay la noqotaa marka waxaan isidhi bal wax dhaxal dumarka u noqda Soomaaliyeed inta af Soomaaliga fahmaysa inta ka dhig dabadeedna waxaan idhi rag baa waxa weyn hubkaad sidato hilbaha darayga ah muunu qabo lugtaas kasaba hanqaar maaye intaad hamashiyo huruud marsan tahay xilkii hooyaad hagoogan tahay haqoomin hankiyo hidaha gabadhnimo xariif hayn iyo haliye isbida xariif hayn iyo haliye isbida hantii dahabkii habeen u dhaxay hidaha gabadhnimo hugaaga ku kayso intaasan ka sii xasuustaa haddaan helay tan howlgalay een waa tahay laba heesood oo saameyn leh ayaad sameysay een kala iman soo yin iyo gabayayo wax kastana waad leedahay maxaa la yiraahdaa aamiin cumarow jacayladu way kugu badan yihiin sanadkan cusub halkay aad ka salaamaysaa kulay asxaab baad leedahay family baad leedahay fanaaniin baad leedahay waa run een adigoo ka faa'iideysanaya shaashada Star TV wallahi fursad fiican baad siisay wax een horta halka waxaan ka salaamayaa hooyadii aabahay hooyadii xalaw jaamacadan iyo aabahay mar barxad baan ka salaamayaa ugu horreyn marka xigana waxaan ka salaamayaa ehelkayga oo ay ugu horreeyaan walaalahay abtiyaashay adeeraday dooyinkii intii aan dhiig wadaagno dhan intaa waxaa ku sii xigtaa saxaabtayda oo aad adigu ugu horreyso sidoo kale martida caawa halkan fadhidana waan salaamayaa fanaaniintiina waan salaamayaa meel kastoy joogaan guuleed aad baan u salaamayaa iyo nabiil cabdirasaaq laftigiisa aad baan u salaamayaa abtiyanuur isaga laftigiisa aad baan u salaamayaa dee fanaaniinta oo dhan maka cabdiyaale aad baan u salaamayaa fanaaniinta oo dhan ma kale saarsaari kale qaarba cadhoonaya aad baan dhammaantooda wada salaamayaa iyo guud ahaan inta af soomaaliga ku hadasho oo dhan annaguna waan kula salaanay faamilka iyo weliba fanaaniinta waanan kaa qaadnay aad baad u mahadsantay aamiin cumar barxad aamiin laakiin samadoon weli imaad sharixin wallaahi horta magacaasi laba shayba way igu baxay waa midda koowaad horta xaafad yaroo waxaan ka soo jeedaa wada caaqilaa yaa maca awowgaygii shanaaddo way wada tirin jireenfanaaniin iyo caaqiliin baan isku darsanay wax baanu soo urursanay waa midda labaadee tan anigu u malaynaya markaa inay igu baxday waxay noqonaysaa tanan iminka kuu sheegayo yaraantaydiibaa waxaa jiri jiray nin aan ilmaadir ahayn oo koriinkeega qayb weyn ku lahaa dabadeetana ninkaasi reer jibuuti buu ahaan jiray dabadeetana afransiis buu igu salaami jiray markuu guriga yimaado meelaha markuu shaqada ka yimaado duhurkoo kale ana aad baan u yaraayo shan jir lix jir meelahaasaan ahaa wuxuu yoodhan jiray smaabiya waa markaa salaan ma ogtahay dabadeet markaan ka tago guriga salaanta waan iska qabatimay in asxaabtiidii naqnaqnadii facaygaa u tago ayaa anigoo isbidi marka inaan iga keera khatarsanahay ayaan smaabiya ku oran jiray dabadeetana magacii ayay fahmi waayeen dabadeetna magacii baa la dheeraad way igu dhajiyeen si markaa mana markaa naanaysma lahayn amiino kuliya la yoran jiray dabadeetna waxay yidhaahdeen samo amiin samo bay yidhahdeen waqtu way soo gaabsadeen oo intii kali fahmi waayeen sidiibuu magacii igula weynaaday dabadeetna nana habdaraagnahay baa yidhi niyo waadigan imika wax tirtiriya berika maalin suuqaad geli doontaa oo nin bulshadooda barataad noqon doontaa dee samo muxuu u taagan yahay buu yidhi samiyi caadigii la garanayay ma aha waa wax kale marka ficil baynu ka dhigaynaa buu yidhi oo magac fiican baan kugu darayaa ka waran samadoon haddaan kuu bixiyay buu yidhi magaca odayaasha xaqilada loo bixin jiray maadiga daysid baa yidhi maya qaada buu yidhi marka horta magaciga daaweyn ayaabaad haysataa ayaan wataa magaciina marka isaguna nin habdaragnahay wa iminka bangladesh buu jooga awal baa la yidhahdaa isaga laftigiisa aad baan u salaamayaa marka labadaa jeerba waa la odhan karaa sax samadoon aad baad u mahadsantay walaal waan kaaga mahad celinaynaa adigoo kooxdii halkaranna la socdaa iyo weliba maasooyinka maasada quruxda badan iyo labadii heeso taariikhdoodii aad nala wadaagtay kulan dambe oo xiisa leh iyo weliba heesahaagad ka tagtay
ومركل الله وذاك دونا برشوين تا. دي لهيرا كلي تمنون بي رجيني يبان فيلي يا بس بل هو ده يمكن أي مكان يسكت صوي. بس هذا اللي رادنا ما صوت. شو ده خلوه حن ما هنلاقي كي اللي بكو واحدة حلكر أو أمينو جوه الرأيو. حقيقة كم يدميه لكن وان كفر حسنا هنا عاوا يقول صو شرفان هنا. برنامج كلا قيب قاتو ساك الصبح يبي صو شيء. رنتوا حلو حي هؤلاء مركعي ديار سنة دوام باتشي. يجينا أت بانو ما هذا علينا يا. تدل كنا هالكاس سوى دوام ليكو حينو دقنكي سوماليات. هذا ما كينا دي سو سارنته. هذا ما كينا دي سو سارنته إن شاء الله شيء نوري بين هايسا. صح. حنو هذا إن شاء الله. إن شاء الله. ما سنتي ولا. أديك قرية سنة ولا القليات وانكو سلامي. أيه ولا. لات بدو ما سنتي سنة عصبون أكسن. سنة عصبون أكسن. وات هاي. عاو سنة كي عصباس في عم بينو دما دما شادني. كوحدي هالكرن. أبوانين تادي متشاتلي تادي يولي بدقن كذي هسه هجي. إنت أبوان كده رجني. داو ضيال ملك استود شوكتان سنة وعن أو أكسن. وين نسيت سبوتين سنة كي لبدو يكون يتدوي توان كي. وحنا نسوي دوين الناس سنة كعصب ولا إن هاي نقام بش بش يبر واقع ناله إن هس تنو هس كلا درن دل كي هو حق عز سمسم شرف وأنا هس لسعات سنة كان لبده كن يستديو تبانك وحق عيار دونا كحدا هل كر أكان دمي بق عيار دونتا وأنا هس عوا داوضياش أوجه رين دونتا وحنا إن بري دونتا دمان قبلا دا سومالي لان وحن سجنابه وهيستي عيارت قرحة بدنيد إيه كوحدة
dhan la ciyaaro botar hees dhaqan iyo waliba majaajilada quruxda badnayd uu inooga warrami doono sayid irbadii siduu ku noqday maxaa la yidhaahdaa riwaayadii wixii oo dhanba gabagabayn kaga jirnaa wataa kooxdii soo ag fadhiisatay markii horena waad la'aydeen waxaad lahayd way ciyaaraysaa talowmeeday laakiin wataa iminka waxay diyaar u tahay inay farxadda sanadka cusub maadaama idinla qaybsatay salaantiina hawada idin mariso sanad wacan oo wanaagsan meel kastood naga daawana sanad waliba shaashada Star TV kala socotaan anigu kolleyba hablaha iyo inamada waan u kala heliyaayo xagga hablahan ka bilaabayaye igu lahaada warde maxamed yuusuf warde maxamuud yuusuf warda sanad wacan oo wanaagsan جواهر اسماعيل محمود جواهر سند وعنا وناكسن وعنا وناكسن ولا شيء قال هل كيدك سلام سا حاجة ما حنك سلام يا أبي اسماعيل محمود يو يدي يا منا يو أصحاب تي تقال كامل كستي شوغان يو اللي بقى كوحة تقال قال كراكادمي وحن لي هاي سند كوعرتون وعنا وناكسن سند كاسن تكيسنا إلى إنه كاسي بش بش برواقه كالتون محمود محمد ووضع محمود ان كالتون سند وعنو وناكسن سند من الله مذا ولا شيء اذي ادبانكو سلامي اذي دادية شستار تي في لما ان هلقا وحنك سلامي فاملي جيجا او انا فاملي جيجا وهدان السراد حبد حبد السلام عاورن دمين مايو لكن دمان تدو حن سلامي انتي مقا عيقي موقيقة بقرنيسا وحن لي هاي سند وعن او وناكسن وحن لين هاي نقوكينو هقاقي لوهم ويهي وحكلون سلام يا دمان كوحدة إذا هل كراك الدمي أو دمان هل كان حبنا هتشوجا أنت مقن كل يدين تنون معها كوحدة حبنا بدن با مقن أنت نظر كيسان يا أنت مقن يقدومي هاي قال يا عبد الله سمرية أتبنو سلام يا وحن ذي الله يسنا ذو ناكسن دمان سيمبا أمد الصومالية ملك ستي شوجان مدحوينين تشمرد الصومالان مصبيح عبدي يا دمان مدحذ بقى أتبنو سلام يا السلام عليكم نمعو عبد الشامع كسو دو شاشة ستار تي في سند ونكسن الفاميلي كيغا وانا كلا قادينين وادو بضن روحا كلون سلام انت مقا عيغا يمو قيغا تقانا وحا كلون اذي اذو سلام يا كوحدة اذا قاليغا هالكر اكاديمي ون لاي هاي تيرا او تشوغا وارا او كالين غلا ايان لاي هاي دومان تود ادبان سلام يا اغا سيمها سيد عبد علي يقدوم يها عبد الله سمرية إن لبدنا وان سلام يا سلام قاليا. وات هاي أنا جونا وحنا درينا فامل كينا يو اللي بس حابتينا وحنا دلنا أن هاي السنة دوعنا ونعكسن إلى هاي ميت بش بشية برواقة هاي نوقد يجو إن إن ماضي ولاشي هالكرعة ودم وديدين وحنا كلية هاي إن بعد خاطر نقطعي إن بعد خاطر نقطعي إن بعير بضدتك كم دي إن بعنارس نقطعي een gabagabadii barnaamijka ayaan ku sii siqaynaa Mustafa Cabdi Fataax Maxamuud ayaa garabkayga fadhiya Mustafa ku soo dhawow shaashada Star TV xagayaad ka salaamaysaa adigoon cidnaba ka tageynin walaal aan ku dhay waxaan ka salaamayaa hooyadii macaan Maryum Muuse Cabdullaahi Xamdulle iyo aabaha Cabdi Fataax Maxamuud Cabdiraxmaan waxa kalaan ka salaamayaa adiga iyo dhamaan bahda Star TV iyo dhamaan kooxdayda qaaliga ee Halkar Academy waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay nabadii aan noo gaarsiiyo anaguna sidoo kale salaanta waan idiga qaadnay Maxamuud Asad Cabdi Daacad kulay daacadana waad ka muuqataa sidan filayo Maxamuud oo xagayaad ka salaamsa bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala sidina maxamed horta dhamaan waxaan salaamayaa umada Soomaaliyeed meel kasta joogan dunida dacaladeeda waxa afka Soomaaliga ku hadla waxaanan halkan ugu horeysnaa salaanta tee walaashay Xamda Cilmi Muuse oo tee iyadna caawa baada Star TV inay u daadahaynaysa horta iyadan ugu hor salaamaya salaanka bacdi waxaan salaamayaa dhammaan waalidkayga meel kastoo joogaanba dunida caladeeda iyo waxaan ubad walaalanahay waxaan leeyahay salaanta salaamka anigu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaanka bacdi kooxda Halkar Academy tee waa bay garab fadhiyaano
وابيلا دادهن يعني وابيلا قصلي أنا دورت وسلام يا طمان هالكا وحسوش إذا ضد هذه وقاليا وذا جرسين كري لكن مدبان كما عابيا عبد بولي سمرية سلام قاليا ندريها إن دورت بعض استرتي في عوات ياد بين نجوم هاد سنين سدعي نجوم برامج نجوم سقيب قليان كابتن قرعة بطننا إن دي نجوم تأخذين ناد بان نجوم هاد لنا كل يوم حلاه هي سنة كان سنة كيسة الله بش بش يبر واقع هنا جرسي حمدي وضمة صنطة عندنا ولا هل كر أكاديمي أحد بنقوم هذا علني ناعويس كقروح ذا بدل لي سنة كعصمنا لو داعين داق أحمد مدر داق هل كنت كسلام سا بسم الله الرحمن الرحيم مركب الأرض أذن كسلام يا أحمد حيا ذا هل كان كسلام يا دمن والدين تيدا هو يدي خضر داير حدي عبد الله كواحد هل كر أكاديمي أو جوريو أقسمه كوسيد عبد علي أنت كله بس فرينا ذا يكفر ديا قبل هاي قالي إن ابن يربان لي هاي إن يو ومات الصومالية با السلام عليكم ورحمة الله حمسي محمود محمد هل كان يدك السلام سا حمسو حمسة محمود حسين حمسة salaamayaan waxaan dhahayaday laakiin mar labaad way salaamayeen waxaan halkan aan salaam uga diraya dhamaan muslimiinta oo la yeeso sanad wacan wanaagsan waxaan si gaar ah u salaamayaa oo mahad celinaya Saciid Shukri oo halkan hoolkan Sarian Museum inagu casumay oo la yeeso kumlaa inta kadib kooxdayda halkan ka dibna waan salaamayaa eelka iyo asxaabta waan salaamayaa hataa xaqiiq ruwaydo soo noqdo oo sheel fiican oo dibadii meel fiican bay wasiile gaaray ilaa ay heesisay marka waxaan leeyahay heestii sanadka cusub heestii sanadka loo qaadan jiray baan idin ku soo xirayaa xamdaay waa heestii ribada waan heesayaayee sanad waliba hoodiyo hawliyo dibaatiyo wuxuu hadii maleeyahay
laba kelmadood oo gaagaaban baan ku soo koobinayaa asxaabta qaaliga halka fadhida cabdiraxmaan saciid saleebaan oo sahaa ninkii irbada igu madeeyey, cali bashiir yuusuf oo isnahaa doktorkii, maxamed aamin cabdiraxmaan yaasiin oo dhowr jeer u magacowdeen, asma fa'aad maxamed, asma cismaan cabdilaahi guddoomiyaha kooxda, cabdiweli samriye, faarax maxamed oo cali abbaanka kooxda oo isna halkan aan isiraan aada uga daryoon leeyahay sanad oo cano wanaagsan dhammaantiinba waxaan leeyahay waad mahadsantiin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واتحي قنتي يجب جبدي برنامج كسنة كعصوب ستار تي في الشاشة ستار تي في كدعوني سين وحن مهد جارة ودرينا سرير حرنت كيدن تدق إنك أو اللي بنوع السنتي هو اللي كان قروح ده بدلة دمان وحن وجم مهد نقينا معمولك وحن الله إن هاي السنة دوعنا ونعكسن سدوا كله وحن مهد نقيا إنتي نردي كدالي برنامج كاس sida gaarka ah waliba heeganka ugu jiray maxamed cali saalax iyo cabdirashiid cali maxamed oo ku magac dheer cabdirashiid cadceed iyo maxamed maax sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa cabdiraxmaan maaweelo oo isaguna kamaradda in badan caawa heegan ugu jiray sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa bulshooyinta tarabuunka fadhiday ee caawa dhanna daawanaysay sacab iyo qosol iyo farxadna nala wadaagtay waxaana ugu magacweyn maxamed haldoor oo caawa dhan isaguna heega nagula jiray siduu caweyska nooga qaybgeli lahaa axmed kilaas fayse maxamed maxamed cali asma iyo weliba daawadayaal kale ee saaxiibada qaali oonan marnaba ilaawaynin ifraax maxamed jaamac khuluud oo leeyahay saaxiib magacaagiyo muuqaagubaha jiro sanad wacan oo wanaagsan heesti sanadkana inoo qaad cali sayid waxaan idin leenahay anagiyo bahda halkar halkar akandami iyo star t v oo isku duuban sanad wacan oo wanaagsan sidoo kale waxaad barnaamijkan ka daawan doontaan haddii shaashada star t v idiga dhaafo beejkan ku leenahay facebooka ee star t v iyo weliba beejku barnaamijka halabuurka hirgalay ku leeyahay facebooka markasta ku xidhnow barnaamijka halabuurka hirgalay